luga digaya wada mara iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin arrimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanaya, waxay ka faa'iidaysanayaan tabar darradeeda ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanan Soomaali, Soomaali ma yaqaanan. Xagee ka raadinaa nabad? Nabadiina xagee looga luntay? In la isweydiiyaa la qabaa. Nabadu waxay nooga luntay dhexdeena maaha. Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeya yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibadda uga yimid, khaasatan markii annaga Itoobiya aan dagaalnay. Cadaalada dowgeediyo nabada daryeelkeediyo, cadaalada dowgeediyo nabada daryeelkeediyo. Soomaalida, Soomaalida daryeelkeediyo. Cadaalada dowgeediyo nabada daryeelkeediyo, cadaalada dowgeediyo nabada daryeelkeediyo. Soomaalida, Soomaalida daryeelkeediyo. Indhihii dalkeeniyo waayi dadkaygiyo, bishaaradii diinteeniyo. Dadkiyo dalkaba
نقو درل داده دكيو دكبا Dalkan Dalkan